waxaan la wada soconnaa weli dadka shacabka soomaaliyeedna ay weli ay ka dul sugayaan natiijadii laga warsugayey booliskii baaritaankii ay ku sameyn lahaayeen gacan ku dhiglihii gacanta ee geystay xaqdarada ku diray sheekha sheekh maxamed xasan ayaynu weli ku jirnaa. Haddaba maanta maxaa cusub oo halkan aan la soo fadhinaayo ka sheekeyn doonaa? Maanta waxaa cusub booliskii xalay waa hadleen, waxa ay sheegeen in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, inay gacan muhiim ah inay ka siiyaan baaritaanka iyo sidii loo soo heli lahaa gacan ku dhiglihii gacanta geystay ee xaqdarada dulmiga sheekha mataqaanaya ku dilay in laga caawiyo iyo mataqaanayay weydiisteen. Marka baaritaankiina ilaa hadda weli way wadaan. Marka wax laga dhur sugay ayuu mataqaanayayuu ahaa in mataqaanay ay hadlaan aynan sheegaan xilliga baaritaankaasi uu soo gabagaboobayo iyo in mataqaanay sheekha tacsi mataqaanay loo sameeyo. Waxaa kale iyadan mataqaanay garab socdo lacag ururin la sameynayo oo haddii adiga laftaada aad tahay qof mataqaanay ilaahay wax u dhiibay aad ku diri karto bejka Facebook ee Shaaciye T V Soogal. Halkaa iyada mataqaanay aad ka arkaysaa foundationka loo sameynayo sheekha, lacag ururinta sheekha loo sameynayo. Marka meesha iyada baa wixii lacag yuu qofka mataqaanay ku diraya, waayo arrimo fara badan baa mataqaanay soo socdo oo ay ka mid yihiin baaritaanada farada badan dowladda ay wado, in jaaliyadda mataqaanay is muujiso, in dadka shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan aas qaran in mataqaanay sheekha loo sameeyo laga soo qayb gala dhammaan. Kulley xilliga janaasada lagu tukanayo ama la aasayana waa lasoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo iyadana mataqaanay mudaharaadkii isaga mataqaanay jiro oo la qaban doonaa maalinka jimcaha, waakan halkan idinkula wadaagay maalimada shalay ahayd. Mudaharaadkaasina waa in dhammaan dadku inay isku diyaariyaan weeye. Hadda boolisku waxay sheegeen in baaritaankii weli uu dhammaanin oo uu socdo meel fiicanna marayo, laakiin ay gacan weydiisanayaan communityga Soomaaliyeed maadaama dhici karta in gacantan xaqa daran ay dhibaatada geysatay, in uu dhici karo in qof Soomaali mataqaanay inuu yahay wixii ka dambeeyey. Marka baaritaankii baa la bilaabay, kow baaritaanka dib waxaa laga bilaabayaa dadkii ay wax wadaageen, dadkii mataqaanay wax ka dhexeeyey. Waxaa kaloo baaritaanka mataqaanay soo geliyay isaga laftiisa oo qayb ka noqon doono taleefanadii mataqaanay sheekha u dambeeyey soo wacayay, iyo xataa waxyaaba fara badan baa mataqaanay ku jiro oo hadda mataqaanay processka mataqaanay uu socdaa. Marka Soomaalida kulley isxilqaam fiican oo wanaagsan bay sameeyeen. Waan ogeyn in maalinka arbacada sheekha la waayey, waa arbaca arbacadii hadda waa maanta arbaca wey, maalinkan arbaca ahayd maalinka la waayey ilaa iyo intii laga helayey ilaa iyo hadda lafteeda inta baaritaanka socdo, in dadka Soomaaliyeed marna aysan ka nasanin oo arrintaasi ay daba taagnaayeen ilaa mataqaanay sheekha midkiisii ay soo heleen arrintii halkii mataqaanay ka socotay. Haddana Soomaalidu diyaar bay u yihiin inay caawiyaan booliska iyo qof kasta oo arrinta iyada ah ku lug leh oo baaritaankaas sameynayo, in mataqaanay ay ka caawiyaan wixii iyaga ay awoodaan, waayo culimadeenna iyo jaaliyadihii dhammaan hadda way isku xiran yihiin, iyo dadkii mataqaanay halkaa laga soo doortay hal far bay mataqaanay maanta ayay wada yihiin, iyagoo ka wada qayb qaadanayo sidii loo heli lahaa gacan ku dhiglihii gacantaasi geystay. Marka hadda xaaladdu maanta halkaasi bay maraysaa. Booliisku waa hadleen, arrimahaasina way sheegeen, ay ka dalbadeen Soomaalidu inay gacan inay ka siiso, ay ka dalbadeen Soomaalidu inay isdejiyaan oo wax dhib ah aysan samaynin. Waxyaaba fara badan mataqaanay ayay ka hadleen. Kulley igana baaritaankoodu waa socdaa, annana waan ka war sugaynaa. Midda kale walaalayaal, laga qayb qaato muxuu ahaa caawimadaasi hadda mataan lacag ururintaasi sheekha loo sameynayo ibaha naxariisto, waayo waxaa loo baahan doonaa looyaro, waxaa loo baahan doonaa waxyaaba fara badan baa mataqaanay soo bixi doono. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay kharash, kharashka isaga waa in innagu aan bixinno, aana ka qayb qaadanno sidii mataqaanay arrinta iyada ah aan kaalin muhim ah aan mataqaanay ugu yeelan lahayn. Maalinka iyada ah ee jimcaha ee isku soo baxa iyadan la sameynayo, iyadana mataqaanay waa in dadka Soomaaliyeed si midaysan waa inay usoo baxaan oo iyadana arrintaasi ay ka qayb qaataan, muujiyaana dareenkooda in mataqaanay qof muhim ah ka maqan yahay, in dhibaato fara badan loo geystay, waayo waxaan la wada soconnay in caruurteenna drugska la baray
إن متقن عبده وإفقيين إن دبعت فرب بدن عورت إسكت روجن جري لدري جري إيه غرقت لدري جري وحياة فرب بدن ما متقن أي إسكت جري مركا ما لويت وحان سانك الآن أركيني هو يوجين سماري على عضيه وولي هاد واحد مش عاد متقن أو قام بس هاي لفت ده متقن أي هاد إن ويل سوماليات أو دائرة إن متقن أي لغرب حي حملها أمي مثلا واي سيد الله مالينا يو واي نكا سوى عفمات كو اسبتال كتغي كدين واتغانا سوى ميدي يا متغانا يا رير كي لور شاقو لين هبل قودن تاي واكي حتى ميد كي لود دي دي ان متغانا اي استان ايجا قول ين نكا كرون قودن تاي مركا سيدك دقا اي الو اسيا اي سمايان واكي متغانا اي مامادا اي خويدي اي متغانا اد او حد ليسي اي نشاك تاي وين ويل كان او حانو سنا لكن اسبتال اسكد وين جري تغي جري marka istaag sa u tagay maanka ayadan ah loo soo sheegay boodi wiilka istaarka joogo ay ma taqanay soo aaday loo diido la yiri ma joogadan marka hada la farabada iskhilaafsan baa ka ay ka dhacay inankaasi ilaahay hada cadaalad ma hirin waxyaabaha uu hir waayeen waxa kamid ah inagoo ma taqanay isku duubneen inagoo isku duubneen baa kamid tahay waaya hada anaga isku duubanahay hal far aan nahay lana soo dhex gali karo laakiin inaga ma taqanay siyaasad iyo baaki iyo qabiil yaa ku kala qaybsan taasina dibaato farabada ma taqanayo inoo keentay marka dhacdadaasi way dhacday waxaan ogeyn in ma taqanay lagu wada hadlay oo dadkii ma taqanay aad uga hadlayeen ha ahaatee ma taqanay wax hadda aan dhigi karno waxa ka soo baxay ma jirto waayo arintii sidii ku dantay wax ma taqanay waxaana ma jiro inankaas cadaalad ma taqan u baahan yahay sheekh maxamed xasan isagana ma taqanay cadaalad buu u baahan yahay oo waa mid hadda maanta noo taalo marka waxaan diidanahay inagu waxa weeye in wax dambe uusan imaan waayo marka la arkay bulshadan inay tahay bulsho mideysan oo isku xiran oo iska warqabto oo loo isla bixinayso oo ma taqaanay dowladda riixayso oo siyaasiyiinta ma taqaan ku qaylinayo hadii hadda kadib ma taqaan xitaa gaangas way ka cabsanayaan oo kuma soo degdegi karaan laakiin marka la arko in dadkan ay iska yihiin dadka hayraac ah oo qofkii laga dilay kii aan wax lagu sameeyabo aan dan laga gelinin dee dhibaato badan baa ma taqaan ayaa dhici karta marka ilaah hanay qabta dhibaato arrimahaas halkaasi marayaan booliska hadalkiisii isbitaalka lacagta hadda la ururinayo iyo mudaaharaadkaasi inta waxyaabo maanta nagu cusub iyo ka mid yihiin haana laga qayb qaatay insha allah khayr badan bal idin rajaynayaa waxaan rajayn insha allah in ducada aynu halkii aynu ku sii wadno inuu u duceyno sheekh in ilaahay jarad firdowsi ina ka waraabiyo aniga horaan idinku sheegay idiri ka daali meyno ilaa intii ma taqanay xaqa sheekha laga helayo waynu ka hadli doonaa waanu u baahannahay arrinta iyada eh waayo haddii laga aamuso arrinta sidan bay mataqaana ku aamusaysa marka intii laga helayo cadaalad inagana waa hadli doonaa insha allah.